مصطفى محمد عثمان waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa wiil dhagool ah sida uu noo sheegayna waa maamulaha ururka dhagoolayaasha Soomaaliland. Mustafa wax macluumaad oo badan kama haysto khatarta cudurka dunida ku sii faafay ee coronavirus. Waxaanan ku kulannay saaka magaalada Hargeysa in muddo oo aanu sheeko wadaag noqonay Mustafa waxa uu sheegay in baahi uu qabo isaga iyo kumanaan kale oo la midi inay helaan fariimaha wacyigelineed ee lagaga hortagayo cudurka dunida ku sii faafay ee coronavirus. Mustafa Maxamed Cismaan ayaa ku dhaliilay guddida kahortaga cudurka coronavirus ee Soomaaliland inaanay xil iska saarin sidii ay u soo gaadhsiin lahaayeen fariimaha caafimaad ee lagaga hortagayo cudurka COVID-19. Wuxuuna ugu baaqay guddida kahortaga cudurka coronavirus ee heer qaran iyo weliba heer gobol inay ku dadaalaan sida ay turjumaano ugu dari lahaayeen marka ay bixinayaan fariimaha caafimaad ee lagaga hortagayo cudurkani si uu fariimahaas u gaadho dadka baahiyaha gaarka qaba. Anigu waxaan Mustafa Maxamed Cismaan, waanahay miil maqaliyo naafo ah oo ku nool asmada Soomaaliland halkaasi oo ku dhasay asmada Soomaaliland halkaasi. Anigu waxaan qaybta ururka dadgoolayaan Soomaaliland ee maamula urgaadid gooliyaan Soomaaliland Soomaaliland dif urgaadid gooliyaan Soomaaliland markaas urgaadid gooliyaan Soomaaliland oo ka samaysmay azimad Soomaaliland wala ataas wadi ku ilaa tan kala ataas urgaad soo ka jira goosta goobland erkiisa buurme bro kala soo aan urgaadid gooliyaan mid kaliya waa kala ka qabsamaa duumiy gariyay maamula waan u baahanahay sida dadka qaba ayaan u maqlaa inaan u baahanahay inaan u baahanyahay oo la dahayo aan u baahanahay baahidana inaan si fiican loo nafaasiyo halkii tacsab Soomaaliland halkiis loo tijumaa ma joogaan waa gabadhiyo iyo wiil waa tijumaan kale haafdo ka joogaan waa u baahanahay laba tijumaan in la garantiin aan nasiyo markan meel u baahantiin dadkan dhiga qaba u taagayna waraga wareysana warka aystayan inuu braafd gool gool diyan ana isugu ma fahmin inuu ma fahmin ma kanna wana ka ma dhayn dad ay isaga lagu dhiyay hanuka ya iskalaal iyo dalini kanta tan suba ma qalin ka banta wa kala ma hayno war waxaanu baahanahay waxaanu baahanahay hotel la gijiyo Abdul Jabbar Maxamed Hussein Television Carrier Hargeysa.